hagaagsan galayaal way salaamayaa marka la soo dhawaada muqaalkan waxaan kaga hadlaynaa concept-ka loo yaqaan the imbalance ama isu dheelitirnaan la'aanta ka jirta suuqa imbalance-ku runtii wuxuu ka mid yahay qodobada hadii aad fahamtid si la mid ah liquidity iyo momentum-ka suuqa iyo lower time frame-ka qaabka la iskula isticmaalayay sida kuwaasoo kale wuxuu ka mid noqonayaa qodobada mar badan ku badbaadin kara waa luuqadda uu suuqu ku hadlayo for example marka iminka miyiga la joogo oo ninka reer miyiga uu arko galabtii waxa la yiraahdo duruur weyn oo soo curanaysa iyo onkad soo yeeraya iyo dhaxan iyo nacaw dhinacaan kasoo gelaysa wuxuu dareemayaa maxay wuxuu dareemayaa inuu roob soo socdo marka alaabta iyo dharka iyo banaanka qaadaya xoolaha iyo uu soo xaraynayaa waxaweye meelaha guriga biyuhu kasoo gelayaan iyo wuxuu iska dhigayaa waa digniin waaye marka imbalansigu waa digniin sida taasoo kale ah oo la rabo qofka traderka inuu fahmo uusanna iska indhatirin dabcan ma rabo inaan ku dheeraado muuqaalkan maadaama uu yahay concept aada u kooban marar badan waxaynu kasoo hadalnay suuqu inuu ku hardamayaan maxay traders kale ah buyers iyo sellers marna suuqu waxaa ku soconaya maxay buy buu ku soconaya marna sell buu ku soconaya marna buy buu ku soconaya marna sell buu ku soconaya marna buy buu ku soconaya arrintaas waxaad ka dhadhansan kartaa inaan la ogolayn suuqu inuu buy keliya iskaga socdo ama inuu sell keliya iskaga socdo laakiin sometimes waxaa dhacda inay dhacdo saas oo kale oo marmarka qaarkood waxaa dhici karta suuqu inuu buy keliya iska aado markaasoo kale waxaa dhacday imbalance maxaa lagu khasban yahay in lasoo asturo dad baa jira marka lacagtan iska leh oo ay dantooda ku xiran tahay in suuqu isku dheelitirnaado fursaama iminka haddii aynu nidhaahno waxaa trade garaynaysaa lacagta loo yaqaano euro us d euro us d marka koowaad waxaa iskale waddankii reer yurub ayaa lacagtan mulkiyadeeda iskale marka labaadna waxaa iskale u s d oo dollarkii iyo dowladda maraykanka ee iskale yaa ilaashanaya dollarku inuusan waalan oo hal dhinac iskaga socon kow waxaa ilaashanaysa dowladdii maraykanka sidoo kale inaysan yuuro hal dhinac iskaga socon yaa ilaashanaya reer yurub baa ilaashanaya marka tradingka la joogo sidoo kale waxaa ilaashanaya dadyow loo yaqaana liquidity providers oo aniga adigu iminka waxaa laga yaabaa inaadba ingiriiska joogtid ama waxaad joogtaa u k baa joogtaa soo akoonkaaga waxaa kuugu jirtaba lacag g b b yaa kuugu jirta aan dhahno bown ayaa akoonkaaga kuugu jirta shirkadda akoonka aa ka furatana waxaa laga yaabaa inay ic market tahay australia laga leeyahay kadib shirkad australiana ayaa waxaad ku shubatay lacag ingiriisa markaas a waxaa kala sarifaysaa lacagta yurub iyo lacagta maraykanka sideeba ku dhici kartaa yurubna maada aadi maraykankana maada aadin dabcan waa qodob very basic wax badanna waa ka hadalnay beddelkeeda waxaa jira baan ku yiri shirkada loo yaqaano liquidity providers oo waxaa ka mid ah annaga yurub baan joognaa euro next ba ugu weyn shirkad la yiraahdo xarun ay ku leedahay norway ayaan booqdaa tkor euro next o kale waxay samaynaysaa lacagtii reer yurub bay soo gadanaysaa intaas oo trilyan oo dollar oo yurub leedahay bay soo gadanaysaa intaas oo trilyan oo dollar oo maraykan ku leeyahayna bay soo gadanaysaa markaasi waxay leedahay adigoo trader ah oo cali iyo faarax oo jaamaco retail trader ah iyo institutional traderski oo shirkadihii iyo waxa weeye hejfanadii ah kaalaya lacagtii anaa haya euro u s d anaa haya kaalaya iga sarifta oo iskuuka dhexdeeda ku sarifa marka qofka shacabka retail traderka suuqa aan trade garaynayno annaga iyo liquidity profilerka waxaa noo dhexeeya maxay waxaa noo dhexeeya broker baa noo dhexeeya oo lacagta broker baan ku shubanaa brokerkana yaa yuu kasoo qaataa simbleski euro u s d j b b j b wuxuu kasoo qaadanaya liquidity profiler buu kasoo qaadanaya dabcan institutional traderska broker ma isticmaalaan iyo waxay isticmaalaan investment banks wax la yidhaahdo oo ka heer sarreeya brokerka midka rabaan ha ahaadaan annaga iyo ayagu xaggee baan isku arkaynaa annaga iyo ayagu waxaan isku arkaynaa xaggee suuqaan isku arkaynaa laakiin qoloba meel bay ka timi ninba dhinac buu kasoo galay suuqa laakiin yaana midaynaya suuqa ayaa ina midaynaya ama marketka ayaa ina midaynaya waxaa laga yaabaa marka institutional trader inuu suuqa kula jiro retail trader aduu aad tahay isagu waxaa laga yaabaa inuu broker adugu inaa broker u dhexmartay baa laga yaabaa ceelka lacagtu taallo isaguna inuu dhexmaray investment bank labadiinuba ceelkaas lacagta tahalabaa bayesel ugu kala jirtaan qoloba meel bay u maraysaa haddaba lacagtan laba gruub baydan ugu jirin inay lacag iska xumaato ama hal dhinac iskaga socoto labada gruub kow waa dowladihii lacagta lahaana dan uguma jirto inay lacagtooda iska xumaato liquidity providerkiina dan uguma jirto in hal lacag xumaato hadduu arko hal lacag oo aan isu dheelitirnayn oo waxa weeye la duminayo sidii ingiriiska dhacday hadda ka hor waxa sutaa soomaa the man who broke the bank of england soomayna maqlin buugeygii horena waan ku qoray mr george soros george soros muxuu sameeyey macnaha regulationskan sharciyadan waxyaalaan hadda jiro dhan ma jirin bankiga ingiriiska o dhan buu hal mar dhulka geliyay lacagta ingiriiska o dhan buu khasaariyay oo dhibaateeyay two billions of dollars ku galay iminka tiyo kale ma dhici karto oo imbalansigu waa digniin arrintaas ka digaysa oo markas ay imbalansigii dhici rabto maxaa la sameynayaa waxaa la sameynayaa in laga digo waraladan yarkaa kookooban waxaan idinka soo qaaday
وبسيط كان كاي وين انفستابيليا اللي يراد إنك نوع كراني كرتان مركا أن imbalance وامحان أن imbalance of orders exists when there are too many orders of a listed security that cannot be fully matched by the opposite orders on an exchange. ومركا العق عيمن هل إن أي أود يهلاط for example قرال كان يوحى إسلح سورة أن يركا هل كان كم نقطة العق عيمن مركا هل إن أدو أي imbalance يقول دعاء أي لغيره. Okay, an imbalance of orders is when a market exchange receives too many of one kind of order, buy or sell or limit ku raba ahade, and not enough of the orders counterpart. Maana imbalance waxa dhacda suuq marku buy kaliya iska aado kan dhalo waaweyn boom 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 oo buy haday dhacdo waxay ka dhigantahay imbalance ba jiro suuq isku ma dheelitirna dabcan qaab lagu garan karo way jirtaa ama sell kaliya kan dhalo waaweyn oo sell marku suuq abuuro waxay ahayd sida saxda kandalka selka kandal sel inuu ku xigo labadii kandal oo selka inuu kandal baay ku xigsado labadii kandal oo baay inuu kandal sel ku xigsado ayay ahayd laakiin hadii aysan dhicin waxay muujinaysaa in uu suuqi ka dhacayo imbalance. So for sellers to complete their trades there must be buyers and vice versa. Si sellers ku ay orderadooda u fuliyaan waa in buyers la helo, buyers ku waa in sellers la helo. Imbalance ayaa waxa sababa in institutions ku suuq maamulid kareenayaan. So kale imbalance ayaa waxa sababa in news soo baxo oo suuq hal dhinac u dhaco. Hadii marka imbalance dhaco, if the imbalance happens ahead of a regular start of trading, for example subtidy haddo kala do imbalance dhaco suuqa lacag waaliya la soo galiya. Waana sababta gap ka oo aragtaan sometimes. Suuqa oo xiran ayaa lacag waaliya waxa soo galinaya. Ama liquidity provider risk waxa soo gelinaya ama waxa soo gelinaya dawladihi bangiyadii lacagta iska lahaa ayaa soo gelinaya si looga ilaaliyo lacagtii oo hal dhinac iska socota bila buyer hadii lacagtan fiiri saddexdi buy baa dii sell helayaan oo hadana saddex buyer cusub hadana sell helayaan hadana saddex buyer hadana sell helayaan wali yar bal tumi kara marka sida JPY ka socoto kale laakiin xaaladdu yaa in suuq gaabab u dhaxdhaxeeyo oo bambanaaya marka maxaa loo yiri if the imbalance happens during regular trading of the shares are monitored by the market specialists, extra shares may be distributed from the reserve to goose the liquidity of the security. Security yam boss kada hada anaga yiri yes diba ino kale security waxa noqonaya wax walba la trade gareeyo haday noqon lahayd in forex haday noqon lahayd cryptos haday noqon lahayd wax loo yaqaan stock market kaya la yiraahdaa hadii marka imbalance ay dhacdo bangiyada iyo dawladaha iyo liquidity providersku waxay haystaan lacag kaydu ah oo suuqa la soo gelinayo si imbalance-ga loo astro. So institutional traders waxay sameeyaan suuqa inay imbalance ka abuuraan oo billions of dollars ay soo geliyaan si hadho ay suuqa kor uga soo raacaan inta imbalance-ga la soo xireeyana ay soo raacaan. Marka real market-ka laga arkayo suuqa, inna waxa dhici karta fursad suuqa inuu halkaan inuu buy ku socdo. Yeah? suuq baa baa ku socda ayuu dhaxna halkaan muxuu sameynaya higher low ayuu sameynaya suuqi baa xamuud inuu ka tagayo war suuqan halkaas aaday waxba ha ayirsan suuq waa ki soo laabte sababtoo ah imbalance baa dhaxdan ku jiro imbalance-gan ayaa la soo asturi doonaa marka la soo asturana trade ku markaas ayuu valid noqon doonaayo institution traders-ki iyo big banks-ki iyo wixii kale oo dhan way gelayaan marka qaabka aad ku fahmi kartid in imbalance meeshan ka jira waxa weeye saddexdi candle walbaba dhexdooda waa inaad fiirisid. So candle buy marka aragtid meesha uu candle kan buy-ga ku dhamaado mid labaad ayaa ka furmaya haduu isna buy kale weyn noqdo oo korka ku xirma deetana ka saddexaad fiiri kan saddexaad haduu isna buy kale saddexaad weyn noqdo oo korka ku xirmo candle-kii saddexaad weegiisa iyo candle-ka koowaad weegiisa waa inay is soo gaaraan oo waxa la yiraahdo labadaan weeg waa inay is soo astraan sidaan waa inay isku soo gaaraan hadii sidaan ay dhacdo imbalance suuqaas imana waa la astraa lower term frame ka ayna astraad ka dhacday adigaan arki karin laakiin hadii aad aragtid in labadaan dhexdoodu ay banaan tahay meeshaas weey meesha the word imbalance uu ino soo gelaya badana. Okay, salka marka loo socdo waa maxay badana waxay ka dhacdaa marka news soo baxo oo suuq kan dhalo waaweyn oo xawli ku socda ay dhacaan ama marka institutional traders ku ay liquidity cunaan ama ay IC candle abuurayaan that's why no IC candle keen ugu haysanay saddex shardi mid kamid waa tahay supply and demand zone ka in big move ay dhacdo because big move kaas maxay abuuraysaa technically ahaan imbalance ma abuuraysaa imbalance ga marka la soo astro waa sababta aynu u dhahaynay maxay waa sababta aynu u dhahaynay suuqa halkaas ayaa trade keen noqonaysa waa hadda xustaan muxuu ahaa in rules keenna muxuu ahaa in la helo IC candle yar kadib ay ku xigsadaan big moves. Big moves kan maxay abuureen marka waxay abuureen candle-kan koowaad oo IC candle card inoo noqonaya iyo candle-kan saddexaad dhexdooda ayaa bannaan oo halkan ayay imbalance ka jirtaa. So marka halkeena lagu soo laabto meeshan ayaa zone inoo noqonaysa waay sababtoo ah imbalance-ga ayaa la soo xiray
بس at the same time waana dhinci trendigi wixii kale iyo waana haysana so suuqaana marka uu soo laabto zone keenay yimaado wuxuu muujinayaa in ay tahay meeshaani meel ay suurtagal tahay in suuq laga kaxay marka sometimes imbalance waxa isticmaal kartaa as a target meesha imbalance inta la xiray inaa target ahaan u sii raacdin sometimes waxa isticmaal kartaa liquidity iyo manipulation markay dhacayaan hadii imbalance la abuuro waa inaad xamaasadootid u dhig karto meesha trade fiican baa ka dhici kara masha Allah qorshaha ku dirsatid oo aadan ka baqin wixii aadan ka carin hadda fiiri tusaale ahaan trade channelkan ka dhacayo kale day liquidity gaana markii la cunay halkan u fiirso liquidity gaana markii imi kala cunay imbalance gan ayaa la soo asturo tay u fiirso suuqan marka uu korkaan u kacay imbalance ayuu abuurtay imbalance gan ku sheegay waa kan aday kanalkan casaanka weegiisa soo ma arkaysid igu kaadi kan weegiisi meey kanalkan casaanka weegiisi waa kan okay cagaarka ku xigame waa kan casaanka labaad ku xigame weegiisi waa kan so labadan kan dal inay is soo xiraan ayay ahayd kalar qorbo ayuu ahaan karaa kan qasmay inay wada green ah madama jaha aan wali kor loo socdo so meeshaan inta yartaa maxay noqonaysaa imbalance ayay noqonaysaa maxayna digniin ku ahayd digniin waxay u ahayd suuqa inaadan ku degdegin imbalance yaanay noogu soo yartaa suuqa inaadan ku degdegin oo aad sugtid oo aadan halkan ka gelin waay sababtoo ah meeshaan kama geli karno de imbalance baa inaga hooseeyay imbalance ga loo socdaa in la asturo ma fahmaysa sidii baana dhacday imbalance gi waa kana waa la asturay haddana imbalance ga marka la asturo u fiirso suuqu muxuu sameynayaa suuqu muxuu sameynayaa imbalance kalo abuurayaday oo fiirsaya hadhow ayaan isla eegi doonaa tay suuqaan hada marka oo halkan ka abuurmayday ay si candle-ki waa kana markii min u dhacay manipulation markuu dhacay dhaqaaq liquidity ga culime waa kana dhaqaaqan labaad oo kacay asaguna imbalance ayuu abuuray imbalance ayuu abuuray oo ay si I mean candle-ka yarka oo wiiga ah kana ku xiga ka saddexaad ku xiga fiiray labada dhexdooda waxa u dhaxeeyay gaab soo suuqa muxuu ku qasbayaa inuu meeshan ku soo noqdo ruleska intoodi kala waan ka helay trade kun waa trade ee dhameystiran soo saas daraadeed maxaan ka filanayaa waxaan ka filanayaa inaan waxu urdin fiiriday suuqi muxuu sameeyay uu soo astro imbalance keen ayaa la soo astro u fiirso marka asaga la soo aftirina trade ka markaas ayuu value noqonayaa oo meeshii la rabay inuu aado markaas ayaan hadii kow ayuu aadi doonaa jihadii saxda ahayd la rabay trade ku inoo aado oo dhowr boqol oo biib ama dhowr kun oo biib iyo wixii markaas trade-ka laga rabay laga filanayaa inay kacdo si fiican ayaa weliba loo soo asturay marka hore shaka ayaa ku jirtay weekan dambe ayaa si fiican sidii la rabay soo asturay dan waxaa arkaysaa suuqii xaggee inuu cirka aaday marka imbalance-gu muxuu noqon karaa meelaha hadda fiiri suuqan kor u socda imbalance-yada la target garaynaya maxaa ka mid a fiiri hadda kan oo kale waa ka mid yaa kandalkan iyo kandalkan dhexdooda imbalance baa ku jira qayb ka mid waa la soo asturay intaan hadda imbalance weeye meeshaan way banaanta soo maxaan ka filanaynay suuqan suuqan waxaan ka filanaynay meeshaan inuu asturi doono soo halkan oo kale hadda maxay ii noqon lahayd target ayay ii noqon lahayd markii imbalancega lasoo asturay reaction ayuu sameynayaa balse maadaama jihada suuqa ay kor tahay awood weyn uu ku celiya ma yeelanayo u fiirso kor ubax mar walba dhinacaagaan bidix fiiri dhinacaan bidix oo suuqu ka yimi fiiri imbalanceiyo makaaxigan hadda in this case way iga yara fogtahay laakiin tusaalayaasha kale ayaan arki karnaa waa fahmi soo maaha marna maxay ku noqon kartaa taarged ahaan marna maxay ku noqon kartaa marna waxay ku noqon kartaa waxa la yidhaahdo as an entry ahaan ayay ku noqon kartaa hadda fiiri meeshaan imbalance ayaa u dhexeeya kan iyo kan dhexdooda halka imbalance baa ku jira suuqan mar labaad ayaa la filayaa inuu korkii ku laabto ayay ka dhigan tahay soo ma ujeedo waa la soo asturo marka imbalancegu labada meelood baa ku isticmaali kartaa backtesting fiiri imbalancegi isaga ahaa ee hadda aan cabirinay marka lasoo asturay suuqa muxuu sameeyey inaad tbgaaga la baxda ayay ahayd why because there is a reason imbalancega loo abuuray institution candleska meeshan kasoo galay suuqaana waxaa arkaysaa haddii markuu imbalancegan kuu xiray aadan kala baxdayn faa'iidadaada intuu kugu soo noqon lahaa fiiri boqol biib oo dambe ayuu kugu soo noqon lahaa oo faa'iidadaadii hore ee labada boqol iyo sideedanka biib ahayd ka mid ahayd marka meel walba oo suuqa ah ayuu imbalancegu ka jiraa u fiirso haddii adigu aadan arkin micnaheedu maaha inuusan jirin micnaheedu waxa weeye adigaan arkin ayay ka dhigan tahay waa uu jiraa imbalance faham fiirada meeshaan liquidity bay noo ahayd sooma meeshaan iyada ah u fiirso day halkan liquidity way lower time frame-kan ka arkanaa because hadda 2 hour 4 hour baan joogaa laakiin 15 minute marka la tago halkan liquidity ayay noqonaysaa liquidity-gan fiiri halkan kandalkan selka ah iyo kandalkan kale dhexdooda way banaanta so qofka halkan baayga selka uga gala suuqa de waa qof wareersan oo aan fahamsanayn conceptiga liquidity-ga iyo imbalancega suuqan markuu liquidity-gan asturi doono imbalancegana wuu ku darayaa
kadib marka uu soo daadanayo nimankii maxay abuureen halkan imbalance kale ka abuureen u fiirsan la miisay inaan bal hoos ugu degto okay u fiirsaya meesha hadda waxay aan ka hadlayo dhan waa kuwana ayagu very clear day waxa aan ka hadlayo dhan fiir meeshan labadan kandal dhexdooda imbalance ba ku jirtay kandalkan casaanka ma u jeeda yaa ku xigay kana ku xigay yaa ku xigay kan waxay ahayd marka inuu ka xiro asto kadib meeshan dhexdooda maxaa ka banaanaatay hadda soddon daqiiqo joogaadii 20 minute kala tago ama 10 minute kala tago si fiican baa u arkaysaa laakiin maadaama replay mode ku jiro ma doonayo inuu iga xumaado waxa aan sawirayo fiiri meeshan imbalance weeye qofka marka imbalansigan aan arkin de walaalo god buu ku dhacayaa waa qof wareersan suuqan halka ninka uga soo gelayay baayga maxaynu ogeyn war meeshan baayha salka uga soo gelayay waxaynu ogeyn meeshan salaha uga soo gelino suuqu korkaas ayuu aadi karaa suuqu markuu korkaas aado kadib fiiri maxay sameeyeen ic kanalkan waa maxay waa calaamad sasho meesha way sii calaamadsanayaan waana meesha aynu hadhow tradekeenna kasoo geli doono de way sii calaamadsanayaan kow muujeedaa kandhal labo waa kana imbalansi baa u dhexeeya suuqan muxuu ku qasbaya inuu imbalansigan soo astro u fiirso intuu rabo ha baxo waa kii soo astro wey si maxaa arkaysaa in imbalansigeni lasoo astroy hadda ayuu tradeku xalaal kuu noqonayaa marka as a trade ahaan inaad uga faa'iidaysatid hadda ayuu hee xalaal kuu noqonayaa u fiirso iminka aynu u fiirsanna marka marka dacda xagee la taarget garaynayaa fiirso meelaha ugu horreeya la taarget garaynaya hadda meeshaana ka mida fiiri halkan afkan iyo waxaa la yidhahda afkan imbalance baa u dhexeeyay imbalancigiin lasoo astura la isku dayay intaa yartaaba lasoo asturay lama dhammaystirin weli inteebaa bannaan intaan ayaa bannaan soo markaan tradeka anu halkan ka soo qaato taargetkayga ugu muhiimsan xagee noqonaysa bartaan ayaa noqonaysa waay 95 waxaan tvga uga dhiganayaa bikos waxaan ogahay in imbalansiga loo socdo isaga hadii la asturo dhinacaygan bidix ayaan fiirinayaa 4 hourka intaa taga imbalance iyo kale ayaan xagga kasii fiirinaya oo fiirso marka la asturo suuqu reaction buu ka sameynaya always aan fiirino imbalansiyada kale ee ayada kasii dambeeya ayaan fiirinaynaa ee loo socday kii ugu weynaabaaba xagga inaga xiga fiiri imbalansigan fiiri dhaqaaqan waxaan ka wadaa institutional kandalkan fiiri kadib dhaqaaqii ku xigay kanuu ahaa soo maaha kan saddexaad kanuu ahaa intaan imbalansiga ka mida waa lasoo astro waa lasoo astro actually kan waa lasoo astro hore usoo dhammaaday halkan mid miyaa ku jira no kan waa lasoo astro dhaqaaqan hore ayaa soo astroyaan aan waxba ku qaldamin isaga laakiin you get the point nuxurka loo socdo waxa weeye in aad sugtid ilaashatidna dhaqaaqyadan hoos u soconaya si fursadaha imaanaya imbalansiga uga faa'idaysatid hadda labadan dhexdooda imbalansi ba ku jiray dhaqaaqan dambe ayaa soo asturay soo ma ujeedin maybe hoostan inay kuwo kale naga sii xigaan let's see this one hadda afkan waa kana afki kalena mee waa kana maybe in kuwan loo soo socdo we never know exactly isagii baa la yimi fiiri caadi baa loo darsaday intii la darsaday baa laga laabtay imbalansiga aan sheegayna hadhow marka waxaad dhihi doontaa macalin taargetkaagu sidee u qurux badan yaha meeshii tvga adhigatay intii la tagaa laga laabtaa because waxaan fahamsanaya imbalansiga liquidityada hadaa liquidity baa ka hadlay soo maa haa meeshaan liquidity baa ku jirta probably u fiirso liquidityga-n iyada ah lacag baa taalla meeshaan dadka halkan baayada uga galay iyo dadka halkan baayada uga galay lacagtoodaa meeshaan taalla soo that's why aan taarget uga dhiganayo lacagtooda inaan soo cunaan rabnaa oon hoos u raacno ahab inaad conceptiga imbalansiga iyo qaabka loo sawiro inaad fahamti meel walba ayaad ka arki kartaa si lamid ah ic candlada ic candlku meel walba ayuu ku jiri karaa oo hadda kanaa ic candle ahaan laha keligiis laakiin ic candle walba oo ic candle ma tahay lama rabo waxaa la rabaa ic candle adiga ruuliskaagii nidaamkaagii waafaqay that's why aynu conceptiga supply and demand zone u keennay sidaas si lamidana lama rabo imbalance iyo imbalance ma tahay ee maxaa la rabaa waxaa la rabaa imbalance adiga dantaadii iyo nidaamkaagii iyo qorshahaagii waafaqday simple as that waxaan rajaynayaa qodobkan inuu asturayo ama dhammaystirayo istraatiijiyadeenii inta aynu fiidiyogaa mid ku xig ku kulmi doono dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.